Assalamu alaikum, kolaba kolaba alif bata a b c d 1 2 3 wani wa farton malin cusub aragti cusub kusoo dhawo channelkayga hadaad ka hesho videogan like ii taabo ra'yi hadaad rabtina dibatid comment kusoo qor aragti saan camal hadaad rabtid subscribe kali kusii maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay daalama waxaa waaye ila talay aanoo bilaabato qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa amran waxaa tiri fartuun waxaan ku rajaynayaa inaad caafimaad qabto oo nolosha si wanaagsan u wadato jazakallah khayr waxaan ahay taageerahaaga weyn waxaana sugaa videoyaashaada thank you very much waxaan ku rajaynayaa ilaahay khayr inuu ku siiyo oo sidaan wanaagsan kugu sii wado thank you very much abaaye waxba ay haysto waxaan rabaa fikirkaaga inaan ay siiso si dhaqsi ah waxaa lii qabaa lix sano waxaan u hayaa ninkeyga saddex caruur ah isbuucii lasoo dhaafay waxaan ku muranay gogosha waxay tiri wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaad samayso vaginoplasty waxaan malaynaya saas in loogu dhawaaqo waxay tiri vaginoplasty waxaa waaye markii xubinta taranka hoose laisku keenaayo ama la hagaajinaayo micnaha sidii ee noqotay laga bedelaayo wuxuu igu yiri waad fakatay raaxana kama helo subxaanallah ani isaga ma fahamsani wuxuu ka dhigaayaa caruurta aan dhalay in ay ifakisay laba ka mid caruurahayga waxaan ku dhalay c section micnaha waa la qalay cunugeyga koowaadna waxaan ku dhalay si caadi ah curudkeyga koowaad waxaan ku dhalay si natural ah micnaha caadi ah markaasna muunii oran waa fakatay lix sanaa laga joogaa marka sideebaan hadda u fakaday markii labadii ugu dambaysay aan ku dhalay c section micnaha lagu qalay waxaan dareemayaa inuu rabo kalsoonideeda inuu dhulka keeno hadda isaga ma fiiri karo waxaana dareemaa xumaato zaa'idaan kaaga weynahay laakiin run ahaantii sidaadu aad adag tahay kalsoonida u leedahay waxaad rabtana u tiraahdo aan rabi lahaa aniga waa la murmi waayey markuu waxaas yiri waxaana dareemay in uu iga guulaystay horta ma xasuusitiin waxaan idhahay markaa nervous noqdo ama markaa caroodo gacmaha ka dhidada inaa ujeedaan ma aqaano laakiin mujeedaan inaa ujeedi kartaan malaynayo laakiin mujeedaan mujeediin farahayga ay inaa arki kartiin mu malaynaa laakiin markaa nervous noqdo ama aan caroodo saasaan u dhididaa wallaahi billaahi talaa ummadda qaar waxay guryaha ku haysato ilaahay ha u fududay because waxaaba aniga dhiikaraaba igu dhici lahaaba nin intuu iga soo horjeesto intaasi dhaho because waxaaba mitaqaan ani waxaan aaminsanahay kalgaceylka lagu sheegaayo baroobar waxaaba xushmad qof hadduu ku xushmeynayo maaragtay cizadaas uu ku hayo xumaato kulama soo wadaagayo kulama imaanayo afaarahaas saanaa la yiri kanaa la yiri saanaa noqotay haddana waxaa qiimaha waa inuu ka weynaadaa sidaa u eg tahay sax qofkan waxaa waaye ceesha isla soo wadaagteen nolola isla soo wadaagteen lix sana inta kuma taalo jirkana waxaa waaye quruxdan iyo sida aa hadda tahay way isbedeleysaa da markay kuusii kordho soo cunugaagi koowaad waxaad ku dhashay natural ilmahaagi kaleeta laakiin waa laguu qalay markii natural aa ku dhashay hadduuba ma aragtay waxa waa masalka dhibaato u imaanayso markaasi u imaan laheed uu isbedel imaan lahaa markaas dhibaato muna kugu haynin laakiin labada caruur kadib lagaa qalay wuxuu leeyahay hadda lix sano kadib haddaad xumaatay ani markaa kow akhristo walaahi beenkuu ma sheegaayo qofna kama boqo aniga wixii maskaxdeeda kusoo dhacdo waa iska sheegaa markaan akhristo waxaas iri ninkan wax kaleeta gogol dhaaf kale buu sameeyey wuxuu helay wuxuu isku barbar dhigo taasaa kow igu soo dhacday adaas akhyaarna maa u hadalna maaragtay waxa scientifically waa muruqna wuu soo aruuraa markii koowaad wuu soo aruuray markii labaadna waxaa waaye maba samaysminba because koraa lagaa qalay midda kale waxaa waaye sheyga camal jaakada haddii la wadaabiyaa jaakada qof caata hadduu xirto haddana qof hilboona ani camal xirto haddana qof iga sii hilboon hadduu xirtay macquul waaye laakiin adiga halkaaga jaakad hal qof le u xiriisay sax okay qofkan kaleeta marka asaga shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay jaakado badan uu soo xirtay hadda wuu isku barbar dhigoya wuxuu dhahaya hadda jaakadeedii aani xiro jiray jaakadan heblaayaa ka fiican haddaan dambaabo istaqfurlah laakiin barbar dhigaa meesha imaaday qofkan waxaa xushmad kuumahayo qof hadduu xushmad kuu haayo waxaas maba kuula imaan lahayn because adiga jirkaaga waa ka qiimo badan tahay jirkaaga keliya matiid qof waxaa tahay dabeecad diini akhlaaq leh marka ilmihiisana dhashay dhibaatadaas aa soo martay oo ilaahay saddex xaq kugu siiyey aa meesha taalo soo taas hadduu kugu xushmeyn waayo uu isdhihi waayo xataa hadduu gogol dhaaf sameynin oo isbedelba dhacayba for example hadduu kugu xushmeyn waayo uu isdhihi waayo waxaan isbedelkan waxaa keenay saddex caruur ee ku haysaa dhibaatadaas ee 3 times soo martay marka naagtaada ciis hadduuba kuu hay waayo maaragtay nin fiican ma aha nin hadduu meeshaas soo fadhiisto waxaas ka hadlana ani waxaa aaminsanahay saqajaan un inuu yahay marka ninkaa maaragtay ilaahay u maqan intaa meel soo fadhiistana kuma dhihi karo ninkaaga ka tag because ilaahay
caradiisa ay ugu dhaceyso haddaan dad isqabo ku dhaho kala taga. Taas lama ogola diin ahaan, laakiin ani waxaan aaminsanahay canaan iyo maaragtay saad adkeen inaa wax ku keeni kartid dhiiggaagii meey. Markuu ani saas nin dhahayo wax iga afxun ma jiro, ani wax maiga sheegno dabal. Adigan waxaaba uqdadan ku gelina, waxaan ku dhaha habeenkaas ma seexanaysidno, habeenkaas meeltaa fadhiisita isku uyna waxaadhee ala talow anigana saalmaan ahaa a walwalka anigu u abuurta labadiisaan kugu abuuri lahaa. Okay, laakiin hadda wixii waa dhaceen samaana wixii lagu samayn karaa. Hadduu ku yiri isoo qalqal waxaas soo samay diinta, horta waxaas ma ogoshahay sida lagu abuuro inaa iska bedesho diinta, ma ogoshahay. Taas iga soo fiiri. Midda kale waxaa waaye asaga fadhiisanay xadhee qiimeheyga muxuu kusoo aruuray intaan, sidee haddana ku dhibsatay waagiina ku dhibsan weysay, maxaa isbedelay? ani isbedel meesha wax ugama jeedo, because hadday wax isbedeli lahaayeen owlaadeeda koowaad isku bedeli laheedeen. Hadda maxaa keenay calaacalkaan iyo aflagaadadan iyo jirxumeyntan? Maxaa keenay? Ka hadal, maxaad aragtay? Maxaa igu barbar dhigtay? Warka intuu ka imaado walaal warkaaga caddeyso. Isaga waxaa laga yaabaa inuu maanta calool leeyahay, uu maaragtay markuu sujuudanayo dhibaato ku sujuuto oo caloosha ka horeyso, markuu madaxa rabo inuu dhigo already caloosha dhulka ku dhacday. Uma jeeda adoo caynaya ninkaaga lugiisa baastada inaa caynayso? Allahu aclam, uma maleemaa inaa caynayso. Nimankaa dhib ma soo maraan, ilmo calooshooda kuma soo sidaan 9 bilood, kadib ma dhalaan oo ma fooshaan, kadib ma la nuugo, kadib ilmahaas kama daba ordaan. Ninkii naagta markaste naagtaa waxay u ekaanayso inay weynta haddii xataa isku da yihiin, because waxaa hooyadan wixii 3 xaq loo siiyey ee qabtaa. Dhibaatadaas oo dhan ay soo martay. Waxaa lagu leeyahay hooyadaad haddaa xajka xataa intaasoo mar soo marsiisa ixdi keliya ayaa tiri xataa ma u gudi kartid. Ninkaana meel wuxuu la istaagsan yahay, sidaanaa noqotay, kanaa noqotay, kilaa fulaan. Adigana waa u dulqaadatay oo waaba ii dhegeysatay. Ani wallaahi hadaa telefoonka qaato oo hooyadii socaan dhihi lahaa, ninkeyga wuxuu ku hadlaya dhegeyso, adaa dhashay adaa kan lagaa rabaa inaa soo barbaariso, hooyo macaan dhegeyso wuxuu ku hadlaya. Abaayada kale u gudbayaa, abaayada kaletan waxaa ayadan dhiikar socoto. Maantay waan isku soo aruursaday, hal mar rabaa xanaaq inaa iska fuqo, ma fahantay? Qofka kaleeta abaayadan waxay tiri assalaamu calaykum abaayo, waxaan talo kaaga rabaa walaasheeda. Walaashee waa la qabaa, ninaa qabo. Ninka waxaa waaye very abusive tiri, uu u xun yahay ayada. Walaasheeda waxay ahaa jirtay gabar caata zaa'id u ah, dadkan waxay ugu wici jireen Beyonce Soomaali ah, micnaha qof jir qurxoone ahayd intii ayada la guursaneen. Hadda waxay haysataa wiil, weena hilboonaatay oo miisaan baa koray markay uurka laheed. Waxay kasoo tagtay 55 kiilo, haddana waxay tahay 93 kiilo. Asaga markasta wuxuu ugu wacaa butac, wuxuuna ku yiraahdaa haddaan ogaan lahaa inaa saan u kiilo badnaanayso maana ku guursan laheen adiga. Wuxuu kaloo ugu wacaa magacyaal sidii foolxumaaley, butacay. Wuxuu ku yiraahdaa waan ka xishoodaa inaan jidka adiga kula maro maadaama ee dadka asaga fiirinayaan. Ayada wuu ku jiid gareeyey oo naayo badan buu ku korwaday, xataa mid wuxuu u ballanqaaday inuu walaashay ka tagaayo oo ayada uu guursanayo. Waxay isku hayaan wiil, hal kabna cunugiisa weli muuna usoo galeen. Markasta waxay ahayd ayada qofka cunugeeda wax kasta u samaysa. Walaasheeda zaa'id ay adigu ku jeceshahay, videoyaashaadana way daawataa markasta. Jazaakallaa khayr. Waxaan rajaynayaa in aad furto messagekan, aad akhriso, kadibna talo kasoo bixiso xisoo aa ayada kusoo toosi karto. Waan ku wada jecelnahnay Miss Duvet. Jazaakallaa khayr. Anigana waan wada jeclahay, anigana ujeedid buuran balaaran maaragtay whatever lagugu wacaayo. Kalsoonida waxaa waaye dadka ii ag joogo baa igu abuureen. Waalidkayga markasta waxay dhahaan wax kaa qurxoon ma laha, sidaadaa ku qurxoon tahay, haddaa caatoodina quruxaa tahay, haddaa ceyshidna quruxaa tahay. Markasta waxaa isbedelayna waxay tahay dabeecada, aragtida way isbedeshaa. Da'da qofka uu kusii kordheysaba aragtida way isbedeleysaa. Marka walaalay gacaliso, maadaama ay daawatid oo kalgacel badan ii haysid oo rabtid dhiirigelin in lagu geliyo, walaasha fartuuna kuu joogto. Waan igu soo celinaa sida walaashii horeeta, nin hadduuba ku cisayninba kalgacayl ma jiro. Kan wuxuu kuu sii raaciyay marka ciye naaga inuu ku wado dhaqaalena uunu ku siino cunugiisa kula soo barbaarsanin. Maxaa kaliita marka ninkaan, maxaa kaliito? Asaga miisaanka haddii la saaro, miisaanka waxaa laga yaabaa bug inuu dhaho xumaatadiisa daraaddeeda, ma fahantay? Oo kiilooyinka uu adiga kugu caynaya asaga dhabarihiisa ku wado. Waa nin diin lahayn, waa nin akhlaaq lahayn, diin wuxuu ku lahayn. Sideebaan qof intaa cunug oga dhashay biilan la'dahay cunugaaga? Markii la yiri naagta lacagteeda ayada askale, lacagta adiga aa leedahayna reerka ku dhaq, taas muuna ka soo bixin. Hadalkaa lala qoyaa, maanta wallaahi waxaan dhahay
ما مر كقارب حان لها رك ما بروبلم كأه أما هبله إنه حبا كقلدن يعني السكر يا دي لا أنت نيجو سكري أنا نين عنو جي كدلع أون يجو بيلنينين أسو يجو بيلنينين يجو كرعان عين ما دام أنا جا أوركي كو عيلي وابي عين سام حد سام جيت كل ما مر كرو ما دام أبورتي هدي أنا أقول أسان أنا أبورة أسان مكو جورسلين ولا لو كعيا حد سكيد ده نو سكيف صح why not why not محد محد محي هساقي مكو فديو walaa leeg cala suntaan meel fariisato maalinta isweydii waxa istiraahdaa dhiiga ma aa lagaaga siibay because saan ma soconayso dadaa ka dhalatay ceesha lagu soo siiyey intaas lagu la soo ekeysiyey adoo qurxoon ku qaatay hadduu sidaan kugu haysanaynin oo maalinta uu ku dhiirigelinayn qof hadduu kalgacayl ku ahaayo kalgacaylkuu yahay waxaa laga rabaa inuu i dhiirigeliyo uu yiraahdo fartuun kan aan sameyno kan aan yeelno qofka kalgacayl lagu bedeli karaa qofkan kalgacayl kuu ma bedelin aflagaado iyo xumaato rabaa inuu kugu liido xumaatadaasna waxa waa adaa oo qudad isgelinayo dadku xajiro dad waxa jiro markay xumaadaan cuntada cuno ka sii daro marka maybe ninkan wuxuu rabaa inuu ku liido oo aad ka sii darsamtid kadibna aa aamintid asaga ma aha qof kale inuu ku rabeynin maybe maskaxdu rabaa inuu kaa qabsado uu ku aaminsiiyo asaga leh alxamdulillah inaa ku tiraada maadaama asaga saas kugu qaatay maybe laakiin ma ku qaadanay na qurxoona ahayd haddana wili waa qurxoon tahay because why lihdaada lixaadu ilaahay ku siiyey quruxda lagu sheegayna ma aha aragtida keliya quruxdu waa akhlaaqda iyo diinta inta abaay iyo sida aad isku wado hilib la'aan iyo hilibba maartay qiimo kuma yeelayso marka ninkan ku dhiirigelinaynin kuliidaayo kuma haboono marka hadda ninka rabto waa bad rabtaa waa bal joogtaa xumaatadaas oo dhanaa bal joogtaa waxa noo cadeynaysa ninka waa rabtaa yaa abbaayadii horeta ninkeeda way rabtay adigu ninkaaga waa rabtaa kama fogeynayno sida qofku hagaaji kartid marka waxa waa inaa qofka tusto waxa inaad dhibsanayso ninkaaga tus inaad dhibsanayso oo wuxuu ku dhahay aadan ka helin adiguna dadaa ka imaatay asana dadu ka imaaday sida sharafta la uu kuu soo doontay hadduu kuu dhaqan karinna ka dacwo kartaa waxaa dhihi kartaa ninkan sidaan aflagaadadan wuxuu ii raacsiiyey inuuba i biilaninbo hadduu ku biilan lahaa maanta ma aragtay uu ku dhihi lahaaba naa waxaa la cayishay cuntada iyo waxaan aniga ku siiyey waaba la garan lahaa ma fahanta laakiin nin adiga gaaji ka dhigay cunugiisana gaaji ka dhigay kadibna gaajadii kugu aflagaadeena ku dhahay waad u kala kacdo u kal waal ilaahay cantufta ii maceen ila aan tufta ii macay waa dhibsanaysaa miya micnaha waxay ku tusaysaa markii nili guursanayay nilima guursan sidada aad tihiin waxaa nili ii guursaday sidaad u eg tihiin aragtiduna way isbedeshaa midda kale waxayna tusaysaa rabid meesha inay jirin nimankaan nima rabaan bikoos hadday ni rabi lahayn saan niima geli lahayn marka isjajafo dhiig isku yeelo dhexda xirto waxaa iska soo saara hadal haddaa wax kusoo saari weyseen dadkiina u taga dadkiina hadday hadal wax ku keeni waayeen isbedel arki weyseen shiikhyaasha u taga walaashaan la biilanin hadii bilaanta saas lagu wado diinta waad iska furi kartaa mafahantay anoo furid ku ordaynin sidaan idhahay afkiina wax ku keensada afkiina haddaad isbedel ku keensan weysaan waalidkooda u taga waalidkooda hadday waxna ii keeni waayaan sheekhyaasha taga sheekhyaasha hadday wax keeni waayeen fantashilu fil ardi because waxaa waaye sidaan haddaad kusii socotiin dhul kalena lagu sii jiidaya dhulka sidiina lagu wadana mid kaleetaani laga daba keenaya horaana loo soconaya jixin jix ma jiro nolosha waxaa keliyaa dhalatay walaalay gacalso keligaayaana dhimanayso marka qof ma aragtay inaa iska horumariso waaba laga haboon yahay fartuuntaana ujeediin maalin kasta dadka isoo caaya ma aragtay oo jirkeyga ku mashquulsan haddii hal hal baan nigu sii lahaa milyaneerada noqon lahaa laakiin kama soo qaado war because maxaa waaye mataqaanaa aabbahay hooyadayaa waxay dhahaan wax kaa qurxoon ma laha dad ii jeclaa jiro dadkaas jeclaan fiirsanayo marka jecel haddaada haysanina aniga igu soo raaday anaan idhahay waa qurxuntii waan jeclaa waan jeclaa waan jeclaa sida kalsoonidiina ee u soo noqoto because kalsooni haddaa haysan lahdeen waxyaalaha niguma jeclihiin maraba inaan iska hadlo maraba maanta ruud inaan noqdo laakiin ruudnimada marmar waa loo baahan yahay because markasta waxaan arkaa gabar soomaaliyeed abaay soomaaliyeed oo dhulka isku jiidayso waay dadkaan isoo wacanaa soo wacana nimakaanaba nacnal maanta camal niman waa lagu sanifaa ninkan 9 bilood la soo waday adigana 9 bilood lagu soo waday kama fiicno kama wanaagsano dhiig isku yaal siduu asaga isku kalsoon yahay oo ku dhahay waxaan maraba saanaa noqotay maraba adigana waxaa ku dhihi kartaa anay kan maraba kaas maraba ma fahantay marka haala isjajafo hala ogaado haddee cizo jirto
kalgacayl wuu jiraa, ciza la'aanna kalgacayl ma jiro. Marka haddii lagu cuseynayo in laguma rabo, okay, okay, fantashilo fil ardi. Midda kale, happy Ramadan. Adiga iyo reerkaaga waxaan ii rajaynayaa Ramadan qeyraysan oo duceysan. Ramadaankan ha ka dhigo midkii anaga dhan aan ku wada hagaagno oo Jannatul Firdaws ha dhowdi nagu mideeyo. Marka intaa kusoo gabagabaynayaa, qaraabada ha lagu salaamo. Adios.